hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo sii wada dadaalada gargaarka raashinka lagu gaarsiinayo qoysaska ay saameeyeen abaaraha ayaa wajiga koowaad ee qaybinta gargaarka ka daafurtay degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay iyadoo weli qaybinta gargaarka ay ka socoto magaalooyinka Baardheere iyo Cabudwaaq ee gobolada Gedo iyo Galgaduud. qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iideystay deeqda raashinka ayaa ka mahadceliyay gargaarka ay heleen iyagoo ku kala sugan magaalooyinka Baardheere, Cabudwaaq iyo Qansax Dheere. annaga hay-adda ka socda Sodma wixii ay loo soo dhiibay lagu soo amaaneysay si wanaagsan oo fiican oo wanaagsan bay noo soo gaarsiisay annagoo maaragta nala marsiiyey hubin fara badan nala marsiiyey markii alxamdulillaah nala siinahay nala qorahay iyo markii dhaata nalaga xareynahay iyo markii boolada nala siinahay si wanaagsan oo fiican cadaalad ayaa nalagu siiyey si wanaagsan ba alxamdulillaah ayaa nalagu siiyey hay-adda Sodma waa u mahadcelinaynaa. degmada Qansax Dheere ka yaro way kuma raashinkii ina oo hanin dhiibeen tamman ee hanadeeri hay-adda Sodma raashinka gargaarka ninka daagti mahadcelin jeediyaan mahad Allah iskule mahadceliyaan may odsadaan in hadan salama jibaaran ninka daagto markuu marshay hay-adda anoo dhawaataysana inti raashin la sii aan ku mahadnaga anoo dhawaataysana iyalkay gadahayaan aawshona aan roogna ee dhawaataysana raashin la sii sokor saliid bur bariis yaa la sii hay-adda Sodma daagdi hanadeer sidiisa fayle aneensi inay may ku odsadaan hanin lama jibaarta boqolkiiba boqol ma hasantiin jooga magaalada Cabudwaaq hay-adda Sodma oo mahadcelinaynaa waxa ay noo keentay waa qaadanay waa haysanaa waa ku fadhinaa way mahadsantahay hay'adda raashinkaygii qoontada iyaan qaadanayaa la siiyey waxaan mahad celinayaa ilaahay weynaa marka ka sokaysana hay-adda Sodma ayaan u mahad celinayaa meeshaan joogana waa degmada Cabudwaaq. munaasabadda daafurka qaybinta gargaarka ee degmada Qansax Dheere waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday hay-adda Sodma iyo maamulka degmada kuwaasi oo sheegay in gargaarkani uu qayb ka yahay dadaalada lagu taageerayo bulshada nugul. dawladda koonfur galbeed iyo dawladda federaalka yaana intan ku mahadnagaan maylana mahadsantiin bulshadii tiin walaagiisan haan ka targaleen deereen anoo gudoomiyaha degmada Qansax Dheere siin kula gadoogni safaylahanin deereen dadkii masaakiintaha oo leenka targali yaana deersiini may dhiibnay geeka maardaada kun iyo 500 dhiibni insha Allah maalmaha soodoona may dhiibi doonay hadii Ilaahay ogolaado intii kale hirti gargaarka guud oo hana deereen may waa 4500 insha Allah Ilaahay idin sheeyay nabadgelyo aan hanin ka dhamaado doonaan maalmaha soodo. hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka sanadkan waliba ka guuleysatay intii degmada Qansax Dheere iyo deersida raashinkaasi degmada oo horey goodoonka jartay haddana abaara dheerayti falilaahi alxamd an kama hanagaan guud ahaan madaxda qaranka iyo hoggaanka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma gudoomiyaha iyo howlwadeenaysan kama hanagaan. dhanka kale magaalooyinka Baardheere iyo Cabudwaaq ayaa waxaa weli ka socda qaybinta deeqda raashinka ah ee la siinayo qoysaska nugul kuwaasi oo ay ka faa'iideysteen kumanaan qoys oo danyar ah. maamulka degmada Baardheere iyo agaasime Cabdullaahi Qaran oo ka tirsan hay-adda Sodma ayaa sheegay in la sii xoojin doono dadaalada gargaarka ee ka socda magaalada. maanta waa maalintii labaad oo hay-adda Sodma ay gaarsiinayso raashin gargaar oo lagu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen iyo dadka nugul. raashinka maanta hay-addu ay maanta qaybiso waa 2,000 oo qoys waxaa nagu horeeyay maalintii koowaad. waxaan runtii ugu mahad celinaynaa maamulka degmada sida hufnaanta leh iyo laamaha amniga sida ay amni u sugaan runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. maanta waa qayb waxa la yiraahdaa waa maalinkii labaad tirada aan bixinay waa 2,000 oo qoys ilaahay ayaa ku mahadsan alxamdulillaah. dadka reer Baardheere qorraxda iyo kulaylkiisa ugu adkaysan waa ku mahadsan yihiin insha Allah waxaan ku faraxsanahay in maanta 2,000 oo qoys oo reer Baardheere ay dabka shidanayaan arrintaasna ma taqaanaa waa arrin muhiim noo ah oo guul noo ah. Sodma aad baan ugu mahad celinaynaa. hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maalmahan sii laba jibaaraysa dadaalada gurmadka bani'aadanimo ee lagu taageerayo qoysaska nugul ee ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle. adeegga maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga ku gaar ah oo ka kooban internet kaliya ku hadal kaliya ama internet iyo ku hadal wada jira naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga maamuus oo kaga shubo hadda xidig 212 4 gees.